xilwanaada labada aqal odayaasha siyaasadeenta dhamaan waxaan ugu salaamaa salaanta islaanka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta madaxweyne Sheikh Shariif oo ahaa nin sumcad iyo karaamo iyo sharaf dalkan ku leh ee aan wax history oo maanta la taaban karo xumaana aan waddankan u geysanin asagoo si saliim ah xilka iskaga wareejiyay madaxweyne soo dhawaa waan ku leenahay waxaan aad iyo aad u xasuustaa waqtigii macluusha xoogga badan ee jirtay aan waxaan arki jiray islaan 8 cunug wadato oo cunugeeda ku xisaabtamaya 800 dollar macaawin ahaan inay ku qaadato waddankana waddan iska barwaaqaysan ayaa ka dhigtay madaxweyne laakiin maanta bini'aadanka in la cunaa aan ka baqaa xamar Soomaaliya gudihiisa marka insha allah waxaan ka baryaynaa fikirkaaga iyo caqligaaga iyo garaadkii aa waddankan ku xukumi jirtay in haddana aad talooyinkii si waddanka lagu badbaadiyo talooyinkan kaaga baahannahay annagana garabkaagan taaganahay soo dhowo madaxweyne shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.